Sussman official channel. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sussman official channel. Conversation wada sheekaysi between a manager and a customer uu ka dhaxeeyo maareeye ama maamule iyo macaamiil. I bought ayuu yiri waxaan ka iibsaday two expensive dictionaries laba qaamuus oo qaali ah hiya halkan half an hour ago nus saac ka hor. I bought waxaan ka gatay ama ka iibsaday two expensive dictionaries laba qaamuus oo qaali ah hiya halkan half an hour ago nus saac ka hor. But I forgot laakiin waxaan iloobay ama hilmaamay to take them with me inaan qaato. Managerka yaa hadlay, who served you sir? Mudane yaa ku adeegay ama ku khidmeeyey mudane. The lady marwada who's standing taasoo taagan behind the counterka gadaashiisa, boardka ama tableka lacagta lagu tiriyo gadaashiisa. Which books did you buy? Buugaagtee baad gadatay ama iibsatay? The books buugaagta which are kuwaasoo on the counter saaran boardka dushiisa ama miiska dushiisa. Did you serve ma u adeegtay this gentleman ninkan akhyaarka ah half an hour ago nus saac ka hor Miss Roberts? He says wuxuu oranayaa ama dhahayaa he is the man inuu yahay ninka who bought iibsaday ama gatay these books buugaagtani. I can't remember sir mudane ma xusuusan karo the man ninka whom I served aan u adeegay ama u khidmeeyey was wearing waxa uu xirnaa a hat koofiyad. Managerka wuxuu su'aalay ninkii customerka have you got a hat sir mudane ma koofiyad baad qabtay? Yes I have ayuu yiri haa waan qabay. Would you put it on please fadlan ma gashan kartaa ama ma xiran kartaa? All right buu yiri hagaag. Is this the man kanima ninka that you saved aad u adeegtay Miss Roberts? Yes sir bay tiri haa mudane I recognize him now hadda waan aqoonsanayaa. I recognize him now. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation between a manager and a customer. I bought the two expensive dictionaries here half an hour ago, but I forgot to take them with me. Who saved you, sir? The lady who's standing behind the counter. Which books did you buy? The books which are on the counter. Did you save this gentleman half an hour ago, Miss Roberts? He says he's the man who bought these books. I can't remember, sir. The man whom I saved was wearing a hat. Have you got a hat, sir? Yes, I have. Would you put it on, please? All right. Is this the man that you saved, Miss Roberts? Yes, sir. I recognize him now. Thanks. ألف لو كردبي ألف لو سدبي ألف لا قذي